shirkadu oladan la ehlaaw banaankaas dhigtay wal geek in qarsan majara martiqaad may suubiday oo walaagay customer in haay oo heshiis in kala jare yam may banaankan dhigtay walaagay iyo suubiyas shirkadu oladan la ehlaaw ana may ba oga beedo ma ila shabeelo ka furunta ila shabeelo wixii faafaynta dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreeska hortaada ka muuqda. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عيد مبارك كل عام وأنتم بخير. دا وضيال كوركستا يو قوبكستا آد نغا دا ونسان كونا سودا وادا وروحي دالكا يو دافها عالمكا نغا سو غالي واركنو حيلي غريد كغي مانا ياه ستوديو وكالسان تيفي حارونتي سمقالة دا لندن وحاني سو تبين ياهانيقو آ محمود محمد حسن محمود بو عمير دا وضيال قضبادا وراكا يغا قوا وين نوحا كاميدا madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud gudoomiyaha baarlamaanka xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo xildhibaano oo shacabka magaalada Muqdisho salaada ciidda kula tukaday masaajidka isbahaysiga ee magaalada Muqdisho madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo salaada ciidda kula tukaday shacabweynaha reer Soomaaliland magaalada Hargeysa madaxweynaha Puntland Professor Abdulli Maxamed Cali Gaas oo shacabweynaha Soomaaliyeed iyo gaar ahaan reer Puntland maanta ay kula tukaday salaada ciidda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug madaxweynaha Khaatumo Professor Cali Khaliif Galeer oo shacabweynaha reer Khaatumo ee Soomaaliyeed kula tukaday salaada ciidda magaalada Buurhoodle ee xarunta gobolka Cayn madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shacabka salaada ciidda kula tukaday magaalada Baydhabo madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe oo salaada ciidda kula tukaday shacabweynaha reer Jubaland magaalada Kismaayo Boqor Burhaan Boqor Muuse oo salaada ciidda kula tukaday shacabka Soomaaliyeed magaalada Qardho daawadayaal dhammaan ba guud ahaanba caalamka oo dhan waxaa laga xusayaa waa maalinta ciidda aynu ku bilownay madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyaha baarlamaanka xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo xildhibaano ayaa shacabweynaha Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho salaadii ciidda kula tukaday masaajidka isbahaysiga ee magaalada Muqdisho wax warbixinta noo soo diray wariye Cabdi Casiis Cali Guleed madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud gudoomiyaha baarlamaanka Professor Maxamed Sheekh Ismaan Jawaari xubno isugu jira labada gol ee dawladda ayaa salaada ciidda kula tukaday masaajidka isbaysiga islaamka ee magaalada Muqdisho boqolaal ruux oo shacab ah oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir salaada kadib madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa boqolaal dadweynaha salaada kaga qayb galay u jeediyay khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo uga hadlay amuraha amniga cadaaladda dawladda iyo dhinaca doorashooyinka sanadka 2017ka madaxweynaha ayaa ugu horeen u hambalyeeyay iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka munaasabadda Ciidul Fitriga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dheeraaday ka hadalka marxaladda amni ee dalka iyo la dagaalanka ee dawladdiisa kula jirta dhaqaaqa Al-Shabaab isagoona cambaariyay weerarkii lagu qaaday masjidka barakeysan ee ku aasan yahay nabigeena Muxamed naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee magaalada Madiina geesa kale qaar ka mid ah madaxda dawladda Soomaaliya ayaa oo isugu jira wasiiro xildhibaano ayaa hambalyo taa la mid ah waxay u direen shacabka Soomaaliyeed maalmaha feestooyinka iyo maalmaha barakeysan ee ummadda Soomaali cibaadada ay ku jirto ayay la beegsadaan waad ogtihiin dadka ay naga dileen soonkii waad ogtihiin waxyaabaha ay ku taamayaan waxaan ilaahay subxaana wa tacaala aan ku baryayaa inuu ummadda nabad qayb qabti iyo dowladnimadeeda taam ugu dhigo waxa ummadda salaadka meel joogtaba ka soo maqnaa
مبارك بشه بركيسن رمضان عيد الفطر ما انت مركت ما انت فرحت له وين لو تبرتجي يوم مركت عيد بركيسن امه الصوماليه مركز تشوفتو علينا عيد مبارك كل عام وانتم بخير الى هي سنه كسنه في سفر وقاين كارسيو ومدار الاسلام كبدهان وحلينا عيد وناكسن إن إله إذا كيومة الصومالية سيدي مدحوين ويلوحان كعطر إله إلي سعاويان إلي دولة إسكرة إستاغان ونبض لهيلو هذا مساجد كان وأعمل لوسو عبادتكي هذا سيدي ملوكو سوكري هذا أنا يتشري لهين كوحان نبديد كاسي عادي لوسو كنا ما أنت المسجد كيوينا حرمين كي أي عبسيكة شرطة وحوي وقفت إسلاء القاعدة ذي شباب waxay wadaan in uu diin waaqoostay hadda waxa laga qoostay bisweyn waayn waayn umada Soomaaliga gacmaha is qabsataan nabad la soo celiya nolosha la soo celiya cid wanaagsan ilaahay khayr ay siiyo Soomaaliya boqolkiiba 70% ku dhawaad dhalinyaro weeye dhalinyaradu future kooda weyn ayay ku sameystaan madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale shacabka Soomaaliyeed u jeediyay in dawladda ay ku gacan siiyaan sidii sugida amniga dalka ay uga qayb qaadan lahaayeen shacabka Soomaaliyeed madaxweyne Hassan Sheikh Maxamuud ayaa soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka dalka ka dhici doona sanadkan waxa uuna sheegay in doorashooyinkaasi ay yihiin kuwa lagu caabiri doono horumarka Soomaaliya gaadhay sidoo hadalka u dhigay madaxweynaha ayaa ugu dambeeyay shacabka Soomaaliyeed u duceeyay in Alle uu gaarsiiyo horumar ka weyn midka sanadkan ay gaareen Cabdulaziz Ali Guule Kalsan TV Muqdisho madaxweynaha Soomaaliland Ahmed Maxamed Maxamuud Siraanyo ayaa salaadii ciidda kula tugaday shacabweynaha reer Soomaaliland magaalada Hargeysa waxa warbixinta noo haya wariye Maxamuud Fantastic iyadoo maanta gabi ahaanba dunida muslimka looga dareeray tukashada salaadii ciidda fadriga ummadda muslimka ana isugu soo baxday banaanada iyo masaajidada waaweyn si ay ugu eegaan tukashada salaadii ciidda fadriga ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Siraayo wuxuu masjid jaamic ahaan magaalada Hargeysa kula tukaday kumanaan muslimiin oo isugu jira haween odayaal iyo dhalinyaro iyagoo halkaas ku tasbiixsan iyo takbiirta ka horeysa intaan la dhiirigelin tukashada salaada intaas kadib wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliland sheekh Khalil Sheekh Axmed ayaa dhiirigeliyay tukashada salaada ciidda fadriga markii uu soo gabagabeeyey salaada ayaa waxa uu jeediyay qudbad jinacyo badan taabanaysay kuna taxaluqday sidii loo caawin lahaa dadka tabaaleysan waxaanu yiri ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu isugu nimi in u mahadnaqno ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay fabidalika falyafrahu arrinka ku farxaan fabidalika falyafrahu huwa khayrun mimma yajma'un ilaahay subxaanahu wa tacaala farxaan u sheegaya waxa weeyeen bal alquraan alkariim fadlillaah wa quraan alkariim فضل الله وقرآن كل إله سودك سبحانه وقولك سوي قرآن كفر حام بلي أمة مسلمين وبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون واحد رسالة سالك خير بضل فضل إله سبحانه وتعالى ولو شيء يا وقرآن ك ينعم هذا إسلام نعم هذا نعم هذا الدين تا وطعم ما تنسون مي سر رسم يا غير أمة قلي هو قال كأنه إلهي سبحان الله إلهي غير ويري إلهي بأمر بحي صوم بوري يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام بين شد المعلومات كتبني صاحبنا إلهي سبحانه وتعالى فرح بوري وعلى كسوك الله هنا قف عن صوم قف صوم من المترين صوم كحرام وهفاكر قف لقوية لحبة مر صوغنا أما كبد بيو سو عبي صوم كيو سو كبي إلهي بو أمر كيس قابت سبحانه وتعالى أيضا كان إلهي سبحانه وتعالى بك مقليين أيين وهين إلهي المنتظر صوك الله هنا وحن كفر حن كفر حسن لا يدع مغاس رسول رسول الله صلى الله عليه وسلم للصائم فرحتان أفك الصوم الله فرحة ذلك الليل وانتين كفرها فرحة عند فطره مروح فرحة يا مرق أفرينه أو مرق أفكا فرح يوم العيد كي فرحة يا
وفرحة عند لقاء ربي فرحتنا وفرحة يا مركو إلهي لكم ما سبحانه وتعالى إلهي قدوسين يا أبالك وإلهي وإلهي نصف من قاضي أولوي كل عمل النادم له عمل كبير آدم سأسكلم وحكا صوه شغيسه بالآدم وإسكلم ولكن صومك أنا لا أسكلم إلا الصوم صومك مو ياني والصوم أن أجزي به أنا لك أبال مرني وكما رب إلهي نقري يا أبال بك إلهي بك نقري طول إكرانيا أنت اللي ابنعي وحد الروح قال يا رب الله وأبال أنا لك وبكري إلهي بك نقري سبحانه وتعالى وإلهي نوشي إنه حسنه يشيء ونكسن أي نصمينا حسنات قليلا هذا إلهي سبحانه وتعالى طبعا تهربوا الله سيدو كلام محمد حوينها صومالينا محمد محمد محمود سلايو هو شعبك صومالينا نجوهم بليين مناسبة عيد الفجرية وحانا ايري مناسبة العيدة إله هاي نقاق بلا إله وحن كبر ينهم إن العيدة نقاق بلا فاتك المسلكة أميري شوبان با سنة سنة كثيرا يبش بشي بوطين وقاسيو ومد مسلمة نهاي إله وحن كبر ينهم سنة سنة كسر بش من يبغى نبت قليه يورجيب مركي أسود ماتي ولكن الشعب هنا كده قن عاصمة هرجيسة سومالنا وحي قصر جم رحتوين سلام كتح الغواها بليه عيدا وحي من مدق عن قاضي مدحينا تمرد سومالنا مدل السلام يجي له إله يكبر يي إن سنة كسنة كيسة إله كارسيا عفماد يا عمر دار مدحونها الدولدة بنتلان دكتور عبدولي محمد علي قاس ايا سلادي عيدة كلوتكو دا شعب كما قلدة قال كعيو قرونكو كبادة عكتة عوالة استاديوم وحور بحنت النوها يا وري شافعي مناسبة دان عيد الفطر ايا هيد ميسي وين لوسو اغا سيمي يدونا مدحونها الدولدة بنتلان حبناكا ترسان قوليه سو سيرة دا مامولكا قبل كامدو اي علماء الدين اي كلتو كدين سلاة عيدة تدوينها اسبرتين كامغالا دا قال قعيو شاق عبد الرحمن سلاة ديرشا يا وغهرين كهاللي مناسبة دا عيد الفطر ايا مركوا عليها تقالو قارا ايو هدي الهي كورا ياي عيدا سيد قارا لو دياري ياي باغو باهن نواع عدسي وحارنا الظروف تاس إلا تحقل ايو وعلاقا مارما qaar ka mid ah dadkii maanta salaada ku tukaday isbartiinka magaalada Galkacyo ayaa iyana dareenkooda ka hadlay ay waa maxamed liban maxamed waan baryeynayaa umada muslimiinta iyo umada reer Galkacyo ba assalaamu alaykum raxmatullahi barakaatuh ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak baan leeyahay antum kull aam wa antum bil khair baan leeyahay magacaygu waa abdulqani maxamed yusuf maanta waxa way muslimiinta meel ka soo jeegay waxa leeyahay ciid wanaagsan hanbaliyo waa maalin farxad leh waa maanta goorso maalmihii la wada ciiday oo hal mar la wada ciiday كل عام وأنتم بخير تقبل الله منا ومنكم بعمل صالح إلهي وحن كرجينا إن عملك صالح إن سوق ذني المسلمين تورني إنه كأقبله ما أنتوا إنه جد وأنت إذا هراء سوق ذني مدو متقن دور ثمان سنة ضوضة ما أنتوا حنا لا إذا مدحونه بنتلان وسردي سي قلي سي بارلمانك دمان شعبنا رجال كعيود ما أنتوا حنا كود إن هالمال أمد بنتلان هل أي شوكتو هي أمد الصومالي هي إسلام كودن وحان لا يهي إيد مبارك إيد مبارك إيد مبارك إلهي سبحانه قادر وحان كبرينا إن إلهي نقو قارسيو إيد السوس أطو نبات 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 يوود الشر gudoomiyaha gobolka Madu Xasan Maxamed Khaliif ayaa shacabka ugu baaqay in la iskaashado isla markaana laga shaqeeyo amaanka magaalada Galkacyo iyo guud ahaanba gobolka Madu waan rabnaa in dadka la isu soo dhaweeyo midnimadeena ka shaqeyno iyo difaaceena iyo horumarkeena madaxweynaha dawladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa isna shacabka ugu baaqay in laga shaqeeyo midnimada isla markaana la soo dhaweeyo isbeddelka ay xukuumadu ka wado magaalada Galkacyo. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan anigoo fadliga maalintan barakeysan ka faa'iideysanaya rabaa inaan taariikhda ciidda u diro shacabka reer Puntland iyo Soomaaliyeedba aan ilaahdo ciid wanaagsan. إلهي وحاك الرجين يا إنه عيد عيد يا ذكره إنه كجارسي إنه بتجليه إيه وذا شري بندمه إن وهاي لطة هاي وهي لأوران لها على مدى ياتري إن فنتي وحان عنو إن نيدا إذا كل شيء رينا يجا سفي عن وقراني حديث أنت بقعة بري
wax ka wanaagsan oo iyo qaab ka wanaagsan oo la isugu sheegi lahaana ma ay jirto. Waana hadii Qur'aanka Kariimka ahaa iyo xadiistii ay nagu sheegeen waxa ay ka hadleenna waxa maanta anagu aan u joogno weeye gaalkacyo oo ah in laga shaqeeyo nabadgelyada iyo in laga shaqeeyo midnimada. Midnimo ayaa keenaysa in aanu u soo jeesano meel ogowad soo wada jeesano cadowgan inuu ku soo duulay dhibtana ku haya dalka guud ahaan Soomaaliya gaar ahaan ayaamihii u dambeeyay magaalada Gaalkacyo. Waa cadow aad aragteen oo shalay sadaraad bay ahayd ku soo duulay Masjid Nabawi, masjidkii nabigeenna, qabrigii nabigeenna. Jabaanka inta ku soo duulay wax ku qorxinaya haddii islaamnimo meesha ka jooga ma garanaysaan beelata. Cidda marka la tacadufoonaysa ama wax saxa u qabta inay sameynayaan intaasaa ugu filan runtii intaasaa ugu filan matalaad iyo aragti inay ka qaataan sida waa dad u sheegayeen runtii haddii innaga dhexdeenna aysan wax ka jirin, haddii dhexdeenna ay midnimo jirto, haddii aanu meednahay meel u wada jeedno kana soo horjeesano waxay ilaan tahay waa isaga filanna. Cadowgu markii aanu midnimo lahayna waa geesi oo waa ka faa'iidaystaa, markii aanu meel u soo jeesano oo mid nahayna waa fulay weeye runtaa idin sheegaya. Marka waa run qofka qarinaya, qofka guriga ka ijaaraya, midka u ishaaraya, midka u sheegaya, kulli annaga dhexdeena wey. Waxaan u baahanahay marka in aad u midowdaan mar haddii amnila waayana dee horumar iyo nolol kale oo ka jiraysa ma jirto. Marka tallaabada koowaad iyo labaad iyo saddexaad oon isfaraynahay waxa weeye inaan amnigeena adkaysano, wada shaqayno. Haddaan nimid waxaa jirta waxyaaba yar aanu sameyno isbedela dhanka maamulka iyo amniga. Ma aha inaan leenahay kuwii hore waxa may qabanay way xumaayeen, laakiin waxaan rabnaa un waxa aan meeshii wixii noo fiicanna inaanu ku sii darro oo sii hagaajino, wixii naga khaldanna aan isku dayn inaan saxno. Waxaan rajaynayaa marka in maamulka cusub iyo dadka cusub la magacaabeyna aad la shaqaysaan insha allah. Waxaan rajaynayaa maamul wanaagsanna degmadu inay soo dhisato, ka bacdina maamulkii iyo gobolkii iyo degmadu inay si fiican wada shaqeeyaan, shacab iyo dowladna wadajir iyo midnimo aan ku shaqeyno. Intaasun baana anfacaysa tafaraad iyo hadal iyo tashwiish iyo war xun la sheegaa xamal tarayo. Waxaa loo baahan yahay cid gaar nabadgelyo u helaysa ma jirto, cid gaar nabadgelyo xuman ay u saameynaysa ma jirto. Haddii gobolku nabad yahay, haddii degmadu nabad tahay, nabad wada ahaanaynaa. Haddii aysan nabad ahaynna waa nabad saameynaysa. Marka taa in loo arkaa la rabaa, cid wax u bursanaysa, cid geed wax u qaadanaysa ma jirto, in laga tagayaana ma jirto. Aad baan idin rajaynayaa inaad midowdaan, wada jirtaan, ilaahay ka baqdaan, wanaagana lagu aado oo mar walba dhanka wanaag wax laga fiirshee xumaanta la iska ilaaliyo. Aad wada mahadsantihiin, ciid mubaarak. Shafiic Cabdulqaadir Rustame, Kalsan TV, Gaalkacyo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay nabad isla markaasna ka qayb galay xafladda ciidda oo ka dhacday magaalada Kismaayo. Waxaa warbixintan noo soo diray wariye Cabdicasiis Garyaqaan. iyadoo guud ahaanba ay muslimiinta u dabaaldegayaan farxadda ciidul fidriga, ayaa boqolaal qof oo shacab ah iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta Jubbaland waxay salaadda ciidda ku oogeen garoonka kubadda cagta Stadium Wamo, goobtaasi oo ammaankeeda aad loo adkeeyey. Qaar ka mid a culimaau diinta reer Kismaayo ayaa dadkii halkaasi iskugu soo baxay waxay u soo jeediyeen muxaadarooyin ka hadlaya fadliga ay leedahay ciidul fidriga. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamed Duqadheere, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii dadka salaadda kula oogayey garoonka kubadda cagta Stadium Wamo, ayaa halkaasi kula hadlay shacabweynihii iskugu soo baxay inay ka wada qayb qaataan farxadda ciidda. Maanta iscafino maal ciideed waay waa soo soonnay. Ilaahay waxaan ka baryayaa in ciiddan ciiddeedii kale caafimaad iyo cimri san, cibaado san, mansab kheyr qaba, adduun iyo aakharaba in ilaahay nagu gaadhsiiyo. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo koobo
من نمضوا وشيء عجيب هدي من نمل لهلو أمني كفوزاني هدي من نمل لهلو تقال فوزاني هدي من نمل لهلو ورمر كفوزاني مركا عيد ولاسن ومت صايدن ملك سيجوك تجارهان ومت جبلان عيد ولاسن إيوه إسعافين إي من نمو إي أمني ولا كشقيه danka kara madaxweynaha Jubaland Sheekh Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe oo isaguna dhankiisa salaada ciidda kula oogayay xarunta madaxtooyada dawladda Jubaland masuuliyiin ka tirsan dawladda Jubaland ayaa halkaas waxa uu ka soo jeediyay khudbad dhinacay badan taabanaysa oo ay ka mid ahayd wa maalin kamida labada maalmood ee ciidaha waaweyn ee Islaamku leeyahay inta kale ee soo raacday iib baa laakiin islaamku waxa uu sharciyan u dhawaaqay aad baan maanta ciidda ugu faraxsanahay hal isxaafiyo saamaha waxaan leeyahay kula amaantu dhexeed ee waara insha Allah waraan xisaabtana waddanka yaa maqan soo weyn balaa qolo jar walaal ay maanaysa waddanka aan loo dejinay waddankana soo weyn wax ka qabanay وعي دكتور دكتور إسكلا شرع دم شقين هبع سنة عندي جت هبع تيارتي عندي جت ما أنت وركاس وحكمك يونس لقول الحلمان الوزير يعلق قبل متكارنا وحكي صابس بن جود يعني غفر كوارد دم عام يقف مرور وانتي زاد عن عندنا كوارد عندهم الجلاس إسكلا دم كان niman kan maano wal baqaraha iyo dhibaatooyinka shidada geesare inta loogu waxaysan kuwana joogana mana joognaaya inana sidoo kale si jir kale la tala kala aan qaadan aan socono dhulkeen wax haysan kuwa shabaabka faaru yaani dacwo u yeel haday jiraan waa la dagaalamay salaaya nin dilaya ma xigo wallahi mina shabaab dhiin أنا وانتيان دوان وانسكوب لغاية دفاع دير روان كتيرا قولي دير روان كسارا ملكن نسوق على وقت دير روان كتيرا لكن كمساعد كتوية السوق اللي ندينه يواكمه كالسوق كتوية مساعد إيسان اللي ندينه يعني لو قرحنا يلي ليه وليناطريا ميت كسكودنا عرلو حوال قري علمو دخوشي اسكوتيريا ليه واعيه haddaba wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo xarunta dawladda Jubaland ayaa waxay indhahaagu qabanayaan caruur yar yar ah dad waaweyn oo aad u labisan ayna ka muuqato farxadda ciidul fidriga ciid wanaagsan Cabdiciis Haaji Maxamuud Garyaqaan Kalsan TV magaalada Kismaayo boqor burhaan boqor muuse ayaa shacabweynaha ku nool magaalada qardho kula ciiday magaaladaasi waxa warbixinta noo haysa wariye Khadro Waabari كل عام وانتم بالخير waxa maanta gabi ahaanba dunida muslimka looga dareeray tukashada salaadda ciid al-fidriga waxaana umada muslimku soo soo baxday banaanada ee masaajidda waaweyn si ay u ogaan tukashada salaadda ciid al-fidriga halkan waa garoonka baxsan oo dhanka bariga ka beegan xaafada Jijigeer ee degmada Ibrahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland ay ku sugnayeen kumanaan muslimiin oo isugu jira rag iyo haweenba iyagoo halkaas ku tasbiixsanayay takbiirta ka horaysa intan la gudagelin tukashada salaadda intaas kadib markii imaam sheekh xuseen xasan cali gudagalay tukashada salaadda ciid al-fidriga ayaa markuu soo gabagabeeyay tukashada salaadda waxa walkaasi ka jeeday qudbad nacay badan taabanaysa ama u badnaa dhinaca taariibka dhalinyarada aafada qabiilku ku haya dalkani iyo sidoo kale qaadkii sigaarka ku tilmaamay aafada ugu badan ee halkaysay ummada Soomaaliyeed waa kan sheekha oo qudbad qiimo badan u jeeday dadka muslimiinta goobta tukashada ku sugnaa maasiina loo baahan yahay walaal inaynu ka fogaano ee ilaahay xaradiisa inoo soo jiidaysa waxaa kamid ah
خمرقة دبيع ليسة هي كور كيسة هي جلان كيس وايس كمد ضمان لا يكتسوا كحاران شرع لنا وكو حاران خم وحا وحمان دورينا يا فرق ما كلا العين كنين نقضان اما اربدان اسكمد النقضان اما وحيا ببضوه عنك الله بقاه النقضان شفرق ما كلا لها مسألة ونوحا سواء دجاج المسلمين تايمان تايكود دعالان انا كدارالان وحالا غدا فمخدرات وحالا غدا فمخدرات يمن دوريال وحالا غدا فمجتمع بابا بل يرها لك سنتا يدد آخره يدن كود بسيغا وغي على وحبا نانا مانتا مغالي أرقي سيئا الله أما دد بنانا نقو أرقي أما ميلاد بنانا نقو أرقي إن والله ميلا قال الله بمشن مويانا سكرا لغهرين قاد يسيار بفتا يببتو ذكيلا بلن بفتيري لكن سليهين وحا مجتمعين لدغي ودقالي الدلكين لدغي وقرنا قلانا ابني موغ مدقر لانا ابني موغينا ما نوال بحالين تاين عونينا ادل يرتيني يدد كيني كدور قوني وايال كيني ولا ليا الوحا بالكاليس كدائي القبيالة لانو كدارانا قبيالة وشي الهي الرسول كيسو حرمي الهي حكمة بيسا وحا كمينا الهي دد كوحو كبغي قبائل قبائلنا إلهي وحو غبق السبب سبب تاسي وحويان إن روحن كاقي آد قراتو أو آد كحر ورسو على قبيل إلا استثماري إلهي وحويت لجلين إلا اسكو أولاديو أو لا اسكو اللايو أو لا اسكو قربيو أو دلمي إلا اسكو قرقارو علشان قفكو قبيل كيقوي هاي شاو قيد إلهي وحوري يا أيها الناس إنا جعلناكم شعوبا وقبائلا إلى أولي لتعارفوا سياي سوق برطان وأبو كلا سارتو عدي قرار الله هاي يا عدي جيان كاقاي يا عدي عن جيان كاقاي تلك أي سالو كلا برطو عدي حدد كلا نقنيسا ولا ريال قبيا لذي وحقور القرم من يكشك صلى الله عليه وسلم بل يرى ولا ريال وحا الله بل يرى ولا ريال ما أنت وإنه بل يرى المحي وما أنت عمري أنت وقفي عمالي معي سنة dalkan iyo dadkan la idinka idin sugayaan dalkan iyo dadkan idinka idin sugayaan dalkuna waa dalkiini dadkuna waa dadkiini walaal meel aad qabtaan ma jirto yurub hadii xoolo loo doonin jiray yurubiyadii baa gacmaha iskula hadlaysa way faqriyada ku habshir yurub waxba laguma hayo maanta walaal waxa badi isugu gurtaan waa dalkiina way yaclaan ma jirto wallahi thumma wallahi حداد الدنيا دمانتين هشو وعد ودنان الله انتوكتو والله واجين انبات لما شقالا يهولو ذين ذا كل سنتي في ملك استيجوغان وحي هنبالي يبوغادون دريان ومد اسلام كا يد مناسبة عيد الفدر قاو قيد حمسي احمي اسمال حمسابري تيفيقا كل سن مقالة درقسة مقالة بايدبه اسيوي اللوغة حسي مالين تعيدا وحن نوها ياه ورية ابشير مانديلا وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد وعلى عشيرة سيدنا محمد وعلى أتباع سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا كبيرا الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر waxa maanta dhammaan ba muslimiinta meel kasto ay joogan u soo gabagabowday bishii barakeysneed ee Ramadaan ayna u tahay maalin farxadeed oo ciid ah gaar ahaan ummada Soomaaliyeed ay maanta wada ciidayaan ayaa kumanaan dadweyne ee ku nool magaalada Baydhabo waxa ay saaka u dareereen salaada ciida oo markaasi maamulka u ayimay in ay dadweynuhu ay ku tukadaan gaar ahaan fagaaraha Stadium Ayub ee magaalada Baydhabo salaada ciida ayaa waxaa ka wada qayb qaatay madaxda sare ee maamulka Koonfur Galbeed sida ku simaha madaxweynaha maamulkaasi gudoomiyaha baarlamaanka wasiiro xildhibaano culmaawdiin oday dhaqameedyo dhalinyaro haween iyo caruur waxaana goobta salaada lagu tukanayay ammaankeeda si aad ah u adkeynayay
booliska gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamada AMISOM waxaa dadweynaha intii aan salaada la gelin halkaasi kula hadlay gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdullaahi Cali Watiin iyo kusimaha madaxweynaha maamulkaasi Maxamed Xasan Fiqi. والحمد لله إلهي نعمكم بعض النواب أولا إن الله يتكبر قاوتي صلاة ملوبوا أجيبين ألاذ كيدا إيد بكيري إذا إيدنا كيدا وعلى أبليو صلاة عيدة كدب أيا قطبرا كؤادن صلاة عيدة وحا هالكاسي كسو جيري قار كمدا علماء الدين كقودقن مقالة بيت دباء ينبغى الإصحاب فمن فعل ذلك فقد وافق سنة الأصحاب وعند الأئمة الثلاثة يخرج الشخص عن نفسه وعن من تلزمه نفقة له من ولد وخدم وزوجته إذا كان فاضلا عن قوت يومه وليلته أعاد الله على فاعلها من فضله ومنته والبر متعين عند ثلاثة فلا تخرج إلا منه أسيا شيء مركي لسوق قبل صلاة عيدة أيا تي فيها كرسن وحا أو فرحة أو لقب سدي ددوينا أكو لغن مقالة بي دبا إساقو نوي ديي دريكو لكو آدن فرحة سعيدة مرحور مقالة بلاري فاضم معلي النور Koonfur Galbeed safeelalinka iidaysada ay iidaneeyeed aan faraxsanno maadaama sadembar hasooni geegeed iyadaan faraxsanno amniga magaalada aanan eedan sugayo een dhamaan reer Koonfur Galbeed meel raayis madaxweynaha aan ku horey ilaa yoonayto meel raayis heer degme heer goboleed dhamaan tii eedan salaame shacabka reer Baydhabo iyo saaso kala salaame way bana lahaa een iid mubaarak iid بسم الله الرحمن الرحيم ورتو متصو ماليت ميل بروك دو عليك السلام اي سلام تو مسلمك مغاري ولي لري مديكو وات حبيب احمد علي ولي سلام اي متصو ماليت مسلمين تو ميل بروكان غار حان متصو ماليت السلام اي غار حان ولي سلام اي مدح وينا قنفر قلب شريف حسن شيخ ادن اي انت اللي حل مال يا سلام اي غار حان ولي سلام اي مد قلب كسيدت wali kale salaamay gubernatoraha gobolka ee kan degmada oo nabadgelyo ningoohi safeelas link idi gabalkan salaad idaa dadka tukadi nabadii reer reen la kashaltabay wa alaykum raxmatullahi wa barakatu wali salaamay muslimiinta dhamaan oo caalamku ki jiraa tamaanta wali ba ka dalay baydho jinaay salaamatiin muslimiinta dhamaan maare ali xasan xuseen ali yare ali xasan jidiga maga dheere wali salaamay walaalkay oo saudi roo السلام عليكم سلام والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله مرحبا بكم الله يبارك فيكم الله يبارك فيكم مختار هذا ليرا ما شاء الله يدان فرح سنه كيف وصلت دي كل مغاره بيدو كتكوني ما شاء الله انت ابو سلامه ولا علي سهر ياسين ليرا دار كسب سر لا روح تقي ولا عليك المرايك الكروب سعدي مختار ليرا ابو سلامه دما انت ولا عليك سلامه ما شاء الله يدان فرح سنه انا معي لرشيد محمد ابراهيم ان مغاله بيدو بس فعليا لكيدي كيف سبرتي مين ترى النهارده او صلاه عيد كتكوني مسلمين تميرول بيروغان عيد مبارك كل عام وانتم بخير يلا هذا مع سوماليد قائل ويت سلامي سوفين سوماليد ميرول بيروغ تمام مستدر قف سلامي بسم الله ما هي ولا رأي لسه على ما دام ونمان عيدات مسلمين تدمع مكسرون ولا عيد وناس عيد مبارك بيدو مال بيدو إكس بناس عيد وانت سلامي ولا الله يوم روت دارك سويسرا يوم سيجد يوم ولا الله يدمع أنا ما عاش محمد أوكر مسلمين تميلوا البرون إيد وأنا أسأل لها ولي بسلامة ولا كيف هذا محمد أوكر مختار محمد أوكر عبد الله الناجي عاش على صالح أم الضدة أنت بما غاي مقال كي كساس أنا أبشر محمد نور مانديلا أو فيغا caalamiga ee kalsan uga soo warrama magaalada Baydhabo waxaa dhamaanba ummada Soomaaliyeed iyo muslimiinta
meel kasto ay joogaan iyo weliba saaxiibada TV-ga Kalsan waxa aan leeyahay ciid wanaagsan. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Kalsan TV, Baydhabo. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo maanta si weyn looga ciiday waxa warbixinta noo haya wariye Maxamed Axmed Jaamac. كل عام وانتم بالخير بقلال ايه بقلال شعب وينها كنو المقرد الاسعانوت ايه ما انتو عيد اسكو صباحي قوبها برحبها ايه مساجد دولو استي سراد العيد الفدرة تدوينو هاد وچكو ذكرده هنك ريسيد شعور قاركو اسوسكو سلام ايه ما انتا عيد مبارك مع العيدين عيد العافية goobtani waa masjid jaamaca ku yaala magaalada Laascaanood ay soo buuxdhaa fiyan boqolaal dadweynaha oo u taagan cibaadada leh hadaba maanta TV-ga caalamiga ah ee Kalsan oo dareenkooda ku aadan maalinta ciida oo la dhaqaaqay waxay sheegeen in kelmadada ku saabsan maalinta munaasabada ciida bismillaahir rahmaanir rahiim markaan salaamayaa dhamaan TV-ga Kalsan oo shaqaaleysa darahan ee maxamed jaamac een ciidana waciid wanaagsan si fiican baan looga ciiday magaalada Laascaanood oo salaamayaa TV-ga mar labaad mar saddexaad bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Mubaarad Raxmaan Axmed Maareeye aan maanta oo ah maalinta ciidka aad u faraxsanahay alxamdulillaah rabbil caalamiin dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak kullu caam wa antum bil khayr aan hadan ka faa'iideysan iskana halka waxaan ka salaamayaa dhammaan asxaabteeda inta muuqayga iyo magacayga oo taqaana wanda wayeen maxamed axmed jaamac aanan iyo tifiga Kalsan dhammaan tiin boo idin mahadcelinaya hadii aan ka faa'iideysto fursadan ay noo fidisay Kalsan aan maalinta ciida aan waxaan salaamayaa dhammaan ummada muslimiinta meel kasta ay daafaca caalamka joogaan een at sigaar waxaan salaamayaa hooyada iyo aabahay maxamed aad suuxufi aad mahadsantahay adiga iyo TV-ga Kalsan baa waan idin mahadcelinayaa een waana dhowahay een habiid iyo mubaarak een maanta waa maalin ka mid ah maalmaha ugu farxadda badan een islaamka een waxaan halkan ka salaamayaa ummada islaamka guud ahaan een dadka Soomaaliyeed een reer Sool een dalinyarada quruxda badan ee sida quruxda badan u labisnay agtaagan een waxaan leeyahay habiid iyo mubaarak maxamed maxamed jaamac maxamed axmed aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa adiga iyo TV-ga Kalsan fursadan qaaliga ah dalinyarada siinaysan waxaan kaloo salaamayaa maadaama tahay maanta maalin aad u farxad badan runtii een ah maalmaha ugu farxadda badan ee islaamka een waxaan leeyahay dhamaantiin meel walba joogtaan muslimiin waan salaamayaa aad iyo aad baan horta u faraxsanahay maanta waa maalin ciida oo ciidii islaamka hal leeyahay Soomaali meel ay joogtaa ciid mubaarak maxamed axmed jaamac aad baad maasantay waan ku dhowahay TV-ga Kalsan aad baan u salaamayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan sanadka dambe waxaan rajaynayaa insha Allah dowlad khayr qabta iyo inaga oo dowladnimadeenu hagaagtay oo shacabigeenu guuleystay ciid mubaarak kullu caam wa antum bikhayr dhammaan ummada Soomaaliyeed meel kasta joogta sidoo kale halkan waxaan ka sanayaa dhalinyarta geelka jacaylka especially dhammaan ummada muslimaanta waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr sanadka sanadkiisa waxaan leeyahay ku gaaray bash bash iyo barwaaqo dhammaan waxaan salaamayaa ummada islaamka Soomaaliyeed inkas ab kasta waxa sheegtay ma sha Allah aad baan idin salaamayaa waxaan leenaa ciid wanaagsan kullu caam wa antum bikhayr wallahi haaran la ishay ciid dhammaan ummada Soomaaliyeed meel jaan gaar ahaan reer Ascaanad baan salaamayaa gaar si waxaan si salaamayaa in inta asxaabtada meel kasta joogeen in magacaygu waa Daar Cali Farax waxaan ka tirsanahay dhalinyarada geedka jacaylka waxaan aad u salaamayaa dhammaan ummada islaamka meel kasta joogaan gaar ahaan ummada Soomaaliyeed waxaan salaamayaa dhammaan family-ga meel kasta joogaan adduunka dacaladiisa waxaan kaloo salaamayaa dhalinyarada gobolka Sool iyo dhalinyarada geedka jacaylka gaar ahaan dhalinyarada geedka jacaylka saaka aan maanta ka salaamayaa dhammaan munaasabada ciid ah dhammaan ummada muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan kaloo halkan iga salaan qaaliga u jeedinaya ciidan ciidul fidriga bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan u salaaminaa ummada islaamka oo dhan annagoo joogna magaalada Laascaanood annagoo dhalinyarada iyo dadkuba oo wada ciidsanahay waxaan maanta salaamayaa dhammaan ummada islaamka meel kasta ay joogto waxaan leeyahay ciidan ciidada nabadgelyo ku gaara iyo barwaaqo waxaan gaar u salaamayaa dadweynaha reer Laascaanood rahiim magacaygu Cabdikhaaliq Maxamed Axmed magaca dheer dir waxaan salaamayaa ummada Soomaaliyeed meel kasta adduunka ka joogto adduunyada dacaladeed waxaan kaloo si gaar u salaamayaa faamilkayga waxaan kaloo si gaar u salaamayaa asxaabtayda qaaliga oo meel kasta adduunka kala joogaan waxaan kaloo salaamayaa saxafigayga qaaliga oo aanaad u taageero maxamed axmed khaatim waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta caalamka meel kasta ay ka joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak kullu caam wa antum bikhayr waxaan leeyahay dhammaan farxad ku ciida
قدية دبدبة ملك استياد جوكتان زي شرفية فرحة كويدة عملك صوبا مسجد كاميرا عيد مبارك مع العيدين عيد العافية محمد أحمد شامع تلفيق عالمي قاي كالسن لا سعنود مدحنا كحيانك بنتو الآن مدانة عبد الحكيم حاج عبد الله عمر عمي أيها سلادي عيدة شعبك كنو المقالدة قروا ويكولوتك وذي استاد يومك هما قروا انك كبادة عكتة ايميرا أواري وحاور بحين تنو هيا ورية جامع عبد الرحمن مدحنا كحيانك الدولة بنتو الآن شرال عبد الحكيم عبد الله حاج عمر عمي أيها بقلال تدوينا كلاقيب كلاي مناسبة عيد الفطرقة وكرد عدي قروا انك عيارها المقالدة قروا وي كلياش الدولدة علماء اسم ماذا يقيمها كلا الدوان إبرشاد الرئيد كهيا سلاد عيد كو غي مراء وار استاديوم سلا عيسى سلا محمد أيا ومد الصوماليات وقد عيي إن الله وقلوب تود اسكسو تشيديو وحان وقب باقيين كشقيان سيدي لوسو علين لها من نمادي ومد الصوماليات استغانا دنك كلا باقو ديري بيالها كنتاقا لما يديغان كدفكين جينيو إيه قبل كسول soomaalidu waxay tiraahdaa dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuwa dhasho dagaal kasta oo dhaca wuxuu baa ku gaahay ama dagaal aan ku gooya ama naf baa ku gaaysa hadduu yar yahay iyo hadduu gudan yahay hadda dullaan gudaheeda dhowr meelood baa dagaal ka dhacay dad badan baa ku dhintay dad badan baa ku dhaawacmay dad badan baa ku dhaqaalo beelay haddee intii ku dhawaatay waa uga tacsiyadeen ilaa intay ka dhinteen intii haatan ku dhaawacantay inay ilaahay ha uga booga dhayo laakiin baadida wadeed waa lehel baa la yidhi war inta ahaynu kaga koobnaanno sidii wixiina ka dhumay aynu uga sambi lahayn wixiinoo ku harayna aynu u badbaadsan lahaynna deetaladeeda iyo aqoonteeda aynu usulalanaanno aad baan idinku mahadcelinayaa idin wanaagsan idin wanaagsan idin wanaagsan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu madaxda ku-xigeenka dowladda puntland jeneraal cabdixakiin cabdulaahi xaaj cumar camey ayaa ugu horeyn u hambalyeeyey ummadda soomaaliyeed gaar ahaan reer puntland camey ayaa docda kala baaq ku diray beelihii ku dagaalamay deegaanka dhirkeyn geenyo ee gobolka sool waxaana uu ku booriyey inay joojiyaan colaadda oo ay nabad ku beddeshaan waxaana uu tacsi u diray qoysaskii iyo dadkoodu ay ku dhinteen dagaaladaasi maalintan weyn ee ku weyn ummadda islaamka ee ciidalfitriga ah inaan u hambalyeeyo meel kastay joogaanba waxaan jeclahay ummadda soomaaliyeed inaan ku xejiyo guud ahaan gaar ahaanna reer puntland meel kastay joogaan dalka dibaddiisa iyo gudihiisada inaan iyagana uga hambalyeeyo aan idhaahdo ciid mubaarak waxaan jeclahay maadaama wax kastaba lasoo yidhi intii loo baahnaana la yidhi hal shay uma raba anugu maanta inaan halkan ka iga kordhiyo wixii horee la yidhi waa beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya aagaasaxdeer iyo dadkayd waxaan leeyahay intii dhamateena ilaahay ha u naxariisto intii daawacadayna allah ha u booga dhado waxaan u malaynayaa colaadi waxay xumaysa mooyaane waxba ma hagaajiso waa tii islaam ciise haddeer sheegaya ee dagaalka beeninun baa ku dhinteenna kuma dhasho waxaan rajaynayaa in caqligii shaqeeyo waxaan rajaynayaa in walaaltinimadii ay soo noqoto iyo darisnimadii labadaa reer qaar ka mid a dadweynaha ku tukaday garoonka kubadda cagta mira awar stadium ayaa la dhex marnay mikrofoonka waana kuwan iyagoo ka hadlaya dareenkooda ku aadan munaasabadda ciidulfitriga kulo aan waxaantu bikhayr waxaan halka ka salaamaya hooyaday macaan oo joogta gobolka bokool iyo walaalahayga oo jooga xamar iyo kala jooga iyo bokool baydhabo xaskayga aan aad u jeclahay oo joogta magaalada garowe tv kalsan iyo bahda mubarika waxaan salaamayaa bahda saxaafadda magaalada garoowe caasimadda puntland ayaa maantay looga iiday si wada jira jaamac cabdiraxmaan axmed
كلسان تي في قروي مجالدة عيرقاوية حارونتا قبل كالسناق يا مانتي سيوين لو عيدي وحاور بحنتان كدياريي وريا عبد الله حسين درويشة dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceeriga ayaa munaasabadan Ciid al-Fitr ga ayaa maanta awgeed waxay subaxnimadiisa ka u dareereen garoonka kubadda cagta ee Dalo Stadium munaasabadan ciidda oo ahayd mid aan loo kala maqnayn ayaa tukashadii salaadda Ciid al-Fitr ga kadib waxa ugu horeen dadweynaha reer Ceeriga oo fagaarahaasi kala hadlay maayirka degmada Ceeriga oo Ismaaciil Haaji Nuur Ilaahay waxaanu baraynaa inuu khayrka inoo kordhiyo raxmadana inoo kordhiyo nimcada inoo kordhiyo nabadda inoo kordhiyo diiwaan gelintii waa inoo bilaabmaysa waa tartan gobolada waxaan codsanaynaa in si fiican loogu diyaar garoobo mucaarad ma leh maxaafid ma leh reer sanaag intaynu la egnahay aan ku mintidna aan ku dadaalno suldaanka guud ee beelaha sanaag suldaan rashiid suldaan cali ducaale ayaa isagoo halkaasi dadweynaha uga soo jeediyey duco iyo waana waxa isagana hadalladiisii kale ka mid ahaa waxaa jirta diiwaangelintii baa soo socota goboladu waa tartamayaan diiwaangelintu ma laha qoloqolo ma laha macaarif ma laha maxaafidku ma laha waxa weeye tiranaynaa faraad badan ayaynu doonaynaa qof kasta inuu isdiiwaan geliyo waxaa leeyahay gobol diiwaangelintaana xilweynaan iska saaro muraadadeena khaaska iyo kuwa caamkaana ilaahay noo aqbal ugu dambayntiina munaasabadan waxaa soo gabagabeeyey bare saabka gobolka sanaag axmed cabdi falaay waxaynagu soo socotaa diiwaangelintii sidii la sheegay waxaynu nidhaahnaa had iyo gooraale gobolkeennu waa gobolka gobollada ugu ballaaran waana dhab waxaa laynaga doonayaa inaynu xaqiiqsino oo muujino oo codkeenna aynu soo saarno haddii lahay ka dhigo waxaa magaalada ku soo biiray khamriga iyo mukhaadaraadka ilaahay waxaanu ka baryaynaa ciddii khamriga iyo waxyaabaha kale qariban keenaya ilaahay iyo saahadeeyo dhinaca kalena xukuumadda sare ee soomaaliyad looga bartay munaasabadaha noocan oo kale inay bulshada kaga qayb galaan ayaan gabi ahaanba ka soo xaadinin fagaarahan maanta munaasabada ciid al-fitr ee magaalada Ceerigaabo cabdullaahi xuseen darwiish kalsan tv magaalada Ceerigaabo guud ahaan baa deegaanada soomaaliland waxaa maanta si weyn loogu xusay maalinta ciidda aynu ku horumarno magaalooyinka berbera gabiley iyo boorame allahu akbar La ilaha illallah Allahu akbar Allahu akbar walillahi alhamdu Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Eid Mubarak kulli aam wa antum bil khair gud ahaan ba umada muslimiinta meel kasta ay joogan gaar ahaan shacabka ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera oo iyagu ku soo manaa bishii barakeysnaad ee Ramadaan cimilada xagaaga oo aad u kulul isla markaana xararada kulaylku ay gaadhay 20 degree kuwaasi oo maanta si ballaaran u dabaaldegay munaasabadda Ciid al-Fitriga oo dhammaanba laga ciiday wadamada Islaamka maanta oo kale kuwaasi oo saaka arooryadii hore isugu soo baxay si ay u gutaan waajibaadka diiniga ama tukashada salaadda Ciid al-Fitriga fagaaraha weyn ee lagu tukado salaadda ciidda ee iskuulka Bursade waxaana munaasabadda Ciid al-Fitriga shacabka reer Berbera kala soo qayb galay wasiirro ka socday xukuumadda dhexe ee Soomaaliland sida wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliland Cabdullaahi Daahir Cukusi wasiirka cadaaladda iyo garsoorka أحمد فارح عدره يوسيرك وسارة دوح برشادة السومالي لان عبد الله إبراهيم هباني برسابك قبل كساحل مارياها قودة ديكدة بربرا حوغيها فولينتا الدولة دهوسي إما قالدة بربرا مارياها وكالدة بيها إياما سوليين كلاي أو هير قبل إيا هير دقماء كواسي أو سيدي عادة دا حيد فقارها سي كلاهاد لي تدويني تيرادة بدناي سوكو صوبة حي توكشادة سلاة دا عيد الفيدريقة وغورينا وحا فقارها سي كلاهاد لي تدويني سوكو صوبة حي توكشادة سلاة دا عيد الفيدريقة maayir ku xigeenka magaalada Berbera Baashe Cabdullaahi Yacquub iyo maareeyaha guud ee degada Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed iyo barasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed kuwaas oo dhamaantood hambalyo u diray munaasabada Ciid al-Fitriga dhammaan ummada muslimiinta gaar ahaan shacabka reer Berbera Ciid wanaagsan maanta waa maalin ciida waa maalin farxadeed warbadani ma jiro reer berbera meela jooganba waxaan leeyahay ciid wanaagsan qalbi wanaagsan guyida farxad wanaagsan guyida shabadaantan dhoweynta si fiican baynu soo socono caafimaad leh
حقابل كجرا وجود جود أسين لنا الشقيني لنا السومي لنا عبادي سيني إلهي نقاطلو إلهي نقاطلو إلهي نقاطلو عنك مدى الخير قبال الله نقصي خلوب كوي نقير أسين ندين مهي كولك ساحلة أمام البربي الله يوفر الخلوبك الله يوشره ميتك دوا خير قبال الله يوشره نقول أحمد السلام يا وكلا مدحوينها جمهورية سومالي مدحوين الكوينكا حاجة أبو الوريس راكسن نوحنا حنقول إن الأجوغة وسيركي عدالة وسيركي وحبرشادة وسيركي حنالة حولها أو هرقي سأينو قيمت سأينو ملعيدان قبل كينا الساحل gaar ahaan degmada barbara oo ku soo dhaweeyna iyo kuna oo kalmada gaagaaban siin doona insha Allah sidoo kale waxa isaguna fagaarahaasi tukashada salaada ciida ka hor halkaasii kala hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland Cabdullaahi Daahir Cukusi oo isagu ku hadlayay afka xukuumadda iyo wasiiradii ka soo qayb galay munaasabadan ciida al-fidriga kaas oo markii uu hadalka bilaabay sa waxan iyo buuq ay kala hortageen dadweynihii isugu soo baxay tukashada salaada ciida waxaana jawigu u dhacay sidan waa meelahi dawladnimada laga dhisay waa meelaha Soomaaliland tiir ku leedahay buqcada barbaran la yiraana waxay dheer tahay magaalooyinka dalka nimca ilaahay gaar u yahay dadka uu ilaahay ku abuureyna nimcada uu ku xisaabtamaya mas'uuliyad bay u baahan tahay ilaahay ku waafajiyay naga yeelo buqcada kale nimcada ay dheer tahay kuwii ilaahay uu ilaahay meel walba ku abuuraa makiya madiinaba laba magaalo ahaayeen waxaan halkan idinka soo gudbinayaa annagu waftiga waxaan u kacnay inaan idin soo gaarsiino salaanta madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo oo shacabiga berbera inaanu salaantan inta uu la xidhiidhka yahay iyo inta kaleba salaan gaaran loo soo furay waxaan leenahay ilaahay salaantaana kuwii aqbalaha idinka yeelo annagu fariinta dekedda ee aanu sidnay cali xor xor baa naga wakiila umaba baahnin inaanu ka hadalo wuxuu idinku yidhi baa runa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ciid mubaarak kulli caam waantum bilkhayr wa axmed saciid maxamed telefishanka caalamiga ee kalsan tv magaalada berbera kumanaan kamida shacabi weynaha magaalooyinka Gebli iyo Togo Jaale ayaa maanta isugu soo baxay tukashada labada ragcadood ee sunnaha ah ee Ciidul Fidrida hadii aynu ku horeyno magaalada Gebli waxa shacabi weynaha reer Gebli kala soo qayb galay tukashada salaataasi raxan ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda mudane Cabdi Aasiis Maxamed Soomaali iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo iyagoo halkaasii khudbad dhinacyo badan taabanaya dadka uga jeediyay isla markaasina hanbaliyo iyo bogaadin u diray ayaa sidoo kale waxay dadka kula dardaarmeen in la isasaamaxo maadaama ay tahay maalin khayr badan maalinkani waxaana mas'uuliyiinta hadalladoodii ka mid ahaa saaridina fiha mas'uul min indillah wama indallahi khayrun lil abrar ayuha muslimun hadha nahnu nawajjihu shahr ramadan mubarak shakirina allah azza wa jalla ala ma wafaq guud ahaan shacabka reer Soomaaliland inta hore ayaa marka laga yimaado ilaahayna subxaanahu wa ta'aala weydiisanayna inuu inagu asaabo oo aqligeena iyo maskaxdeena la geliyo qodobada qiimaha badnayd iyo wacdigii culimada kala duwan ee noo jeediyeen oo inuu xasiliyo marka labaad ilaahay waxaanu weydiisanayna inuu nabadgelyada inuu xasiliyo oo weydiisanayna ilaahay subxaanahu wa ta'aala oo waxaanu halkaa ku soo gaarnay inuu kaga duwanahay dalal badan oo jaarkeenay مدن أحمد محمد محمود سيلايو إلى أهل قطر يو أنا رجاف يعمل قوي لهي بركيني وعن كلاو هالكل قطر يا سلام قلوا يا شغالا كا يا دمان ومتى هيرجي بلي هالك قصين الله جل وعلا الذي جمعنا في هذا اليوم المبارك في هذا المكان المبارك
أن يجمعنا في الفردوس الأعلى. إن نسكوهم بلينا وإنه إلهي بشا بشا نبر قب يبر واقع إنه قاسي يعني إلهي كبرينا حاس حمالي ويا وزير دولة فتن وشغيني وزير وكل اسمي وحن همبليو ودري يا مراسبة عيد درتين عيد الفطر ضمان ومضى السلام كجارهان وشعبك سومالي لان دينا عكل المقالة حدودة السومالي لان اتقوى تشاله ايا ايادنا كمانا كمد الشعبك كودقان مقالة داسي وحي اسقو صبحين جرانك كبدا عكت المقالة داسي اتقوى تشاله هل كاسي او ايكو اوغيين تكشد صلاة دا سنها اه الا بدرق عضاد عيد الفطر دا وحنا كرسو قيب قلي وسيركو عيقانك ابنك اقاسمها قودة وسارة وحبر الشبه برسابك عيقانك قبلك يوليبا مامولك الدقمة داسي تقوى تشاله الله سبحانه وتعالى يجعلنا يشهدون صلاة الإنسان لا واحد طلنا من الله بيانه لا واحد ملكنا إلا سيما وصلنا صلاة ينزل عقبات وطلاء من الله سبحانه وتعالى إنه من أغاق البضو أعماسي صالحين إن سوص مينه طيب بذلوه حيثنا مكين رضنا بحضو عباده ويسكي جمسية ولا نحوي رمضان ولي بحضي إلهي سبحانه وتعالى نعم أن يسير سيمره بدون شورا إلهي نوح كبري ما هو من أباء أبراه يا مليكي سوكي صلاتي يا قرآني من أباء أبراه وكبك من أباء أبراه وإن كبري يا ولي من أحيب زل الله إلهي نوح كبري ما أصدر وهم كم نعود من المطر سنة الفردوس الأعلى يقولون أن أردنا بيوم ومع الحمد كل عام مالك فخير سنة الوضع معي أجل سنة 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 مبلغ سنة الوضع وعام كل عام مشبه kusoo wada duuba munaasabadaasi ayaa jawi degan ku soo dhamaaday waa maxamed xasan sheekh maxamed chubba muqal maqalka caalamiga kalsan tv gobolka kan gabeley magaalada boorame ee xarunta gobolka awdal maanta waxa ay ka mid ahayd magaalooyinka waaweyn ee sida mugare iskugu soo baxay salaada ciidul fidrida waxaana masaajidada waaweyn ee ku yaala magaalada boorame iyo waliba goobaha barxada oo dadku iskugu soo baxeen laga maqlaayay takbiirta calaamada oo salaada ciida iyadoo dadweynaha u tiro badan aad ku arkayseen in ay camirayaan isla markaasina ay u socdaan masaajidada iyo goobaha loo asteeyay masjid jaamaca weyn ee magaalada boorame waxa maanta kula tugaday bulshada ku dhaqan magaalada boorame gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani aana gudoomiyaha golaha wakiilada wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliland barasaabka gobolka awdal iyo mas-uuliyiin kala duwan iyada oo markii ay soo idlaatay khudbadii salaada ciidul fidridu isla markaasina sheekh albaladka magaalada boorame sheekh abdullahi sheekh ali jawar warkaasi dadka kala hadlay ayaa waxa intaasii kadib markaasi hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha gobolka awdal maxamuud cali saleeban ramaax gudoomiyaha golaha wakiilada aana gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani mudane cabdiraxmaan maxamed عبد الله قرو وسير كوسارة كان عسق الصومالي لان حسين آذن إيجي حسين دير وحنا هذا اللدود كم ذا هذه الكبيرة وهي كانت نصوم وقوة أخيرة تباتل في نصوم وقوة نصوم وقوة يجب ما تروح عن طور حسن الله وهي الكبيرة المدير في عمشاء في الأنفسين إلى هاي رمضان تهي نصوصوني إلى هاي نقاطنو إلى هاي قولات الفقرية عنقية إلى هاي والدين تهي دي هون حرزة إلى هاي مبتلع أوبر يا إلى هاي نوشرا فيهم إلى هاي لقود الجديد تمام شعب يقول كأوضل هذه كل كورونا وحقا هذه هي أن كربو حيثو ثلاثة عيدة دموان شعب يقول كنالية ونسلين طبعا عشان ينطوها قليلية وراسلة عيدة رأي كربو من قبولا إلى أي إذا أردت أن أقول كما أنت
waxaan rayn weyn leeyahay inaan maamulka xafladda ciida jaamaca weyne boorama fantoro ummadda reer boorama gulahaana gobolka awran iyo degmada boorama shacabka qiimaale salaan iyo waanqalayaa inaan u gelayaa anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland. Madaxweynaha ku dhaqan magaalada Buurama ayaa qaarkood waxa ay maanta ka dhiibteen dareenkooda ku aadan farxadda ciidal fidrida, iyadoo suuqyada waaweyn ee magaalada Buuramana laga dareemayay farxadda maalinta ciidal fidrida. Waa kuwan qaar ka mid a dadkaasi oo dareenkooga cabbiraaya. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Islaamka. Waxaan leenahay kulli caam maanta bakhayr ummadda muslimiinta meel soo joogtaan, gaar ahaan ummadda Soomaalida. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa shacabweynaha Islaamka diinta daafeeda meel kastay ku nool yihiin. Ciid wanaagsan ma leen dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa Ilaahay barwaaqiya bashasha inagu gaadhsiiyo. Kacsantahay waxaan ka baranayaa ciid ciiddeeda Ilaahay na gaadhsiiyo caafimaad. Hooyaday aabbay waan salaamayaa, habartay iyo siigeygana waan salaamayaa. Salaamayaa ciid wanaagsan. Waxaa xusid mudan in deegaanada kala duwan ee ka tirsan gobolka Awdal isla maanta si weyn looga ciiday, waxaana mas-uuliyiin kala duwan oo ku sugan goobahaasi ay soo sheegayaan in deegaanadaasi maanta ay ku ciideen nabad iyo bashbash. Maxamed Cabdillaahi Dabshid, Karsan TV, magaalada Buurama. Gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa maanta si weyn looga ciiday. Aynu soo qabanno magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado, wariyaasha Cabdijamaal iyo Daahir Faarax. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa maanta si weyn ciidda ciidul fidriga looga damaashaaday. Magaalada saaka subaxnimadii hore waxaa dhammaan wadooyinku isu soo baxay caruur iyo dad waaweyn intaba, waxaana aakhirkii laysugu yimid masaajidda iyadoo dhammaan masaajidda laga ciiday lagana tukaday salaada labada ragco. Intaa kadib goobta waxaa dadku ay magaalooyinka magaalada si gaara uga fadhiisteen goobo gaara oo ay u doonteen xalwadooda iyo sidoo kale adeegyada kale ay u baahnaayeen. Masaajidka markii lagu tukaday salaada kadib waxaa la hadlay bulshadii masaajid ku tukatay. Sheikh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxweynaha maamulka gobolada dhexe, wuxuu dhammaan muslimiinta ugu hambalyeeyey maanta weyn maalintan weyn ee ciida, waxaana madaxweynaha hadaladiisa ka mid ahaa: muwaafaqada Islaamka oo dhamma uu isku waafaqay bishan afurkeedana, midii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhigo itifaaq kulliya Ilaahay inuu ka dhigaan Ilaahay ka baryayna. Islaamku meeluu joogaba waa u taaniyadaynaynaa, waa u hambalyaynaynaa. Munaasabada ciidda awgeed baan ugu hambalyaynaynaa. Soomaaliya oo dhan baan u hambalyaynaynaa, khaasatan shacabka gobollada dhexe ayaan u hambalyaynaynaa. Aan la wadaagaynaa faraxa ay faraxsan yihiin, ay ku faraxsan yihiin thawaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka rijaynayaan oo ay kaga rijaynayaan soomkii waajibka ay soo guteen. Kasoo kow damaashaadka ciidda iyo farxadda ay muslimiintu maanta dareensanaayeen ku nool gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, haddana waxay murugada la wadaagayaan walaalahooda kale ee muslimiinta ee masjidka Nabiga daawanayay. Hortoodana dhibaatadu ay ku gaartay, balse waxay aad u ammaaneen askartii ku geeriyootay halka oo Ilaahay janno uga baryeen. Kuwa dhaawacaana waxay Ilaah uga rajeeyeen inuu caafimaad siiyo. Haddaba madaxweynaha maamulka gobollada dhexe ayaa wax aad looga xulmaamay ku tilmaamay in masjidka Nabiga weerar lagu qaado, isagoo kooxda weerarka ku qaada ku sheegay inay tahay koox sii cirib go'aysa una muuqatay inay dunidan ku fashilantay. Waxaan tacsi tiiraanyale ka bixinaynaa Islaamka oo dhan, uga tacsiyeynaynaa dhacdadii ka dhacday masjidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhacdadaasoo ah dhacdo murugo leh, iyadoon habboonayn oo meel kastaba ku xun ayay meeshii haddana Ilaahay uu karaameeyey ee Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam manbiciisii ahayd ayay la beegteen. La beegsashada ay la beegsadeen waxay ku tusinaysaa inaysan banu aadamka meel kastuu joogo ay ku baabi'inayaan oo ku ibaadinayaan nimankan argagixisada. Waxaana Islaamka oo dhan ugu baaqaynaa inay u midoobaana isku meel uga soo jeestaan. Waxaan kaloo halkan uga fidinaynaa cafis maxaabiis ku xiran xabsiyada ee dowlad goboleedka gobollada dhexe ee gaaraysa 77 maxbuus oo lagu soo eedeeyey eedo kala gedisan. Iyakana waxaan u fidinaynaa cafis aan u fidinaynaa munaasabadda ciidul fitri awgeed
iyo faraxa muslimiinta dhamma ay faraxsan yihiin waxaan salaamayaa islaamka dhamaan meel ay joogaan ciid wanaagsan ciid mubaarak hambalyo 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 ayaan leeyahay waxaan salaamayaa dhamaan dadka ku sugan gobolka galgaduud waxaan salaamayaa ummadda soomaaliya dhammaan meel kasta ay joogto waxaan leeyahay ciid wanaagsan dadka dhan farxad ku iidaan leeyahay waxaan aad iyo aad uga xunnahay dadkii qarxiyey masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam magaalooyinka dhuusamareeb gurceel xeraale iyo sidoo kale degaano kale oo in muddo aan bulshada la ciidayn ayaa maanta la mid noqotay bulshada caalamka mana jirin wax khilaaf oo maanta jiray iyadoo bulshadan in muddo ay ka murugaysneed halka ay ciiddeeda ku tukanaysa labada ragco ayay maanta mar qura masaajidda sida caalamka oo kale kibaarta laga maqlay cabdijamaal macalin axmed kalsan tv dhuusamareeb magaalada cadaad ee xarunta ku meelgaarka dowlad goboleedka galmudug ayaa maanta si weyn looga ciiday taasoo ahayd mid aan loo kala harin islamarkaana dadweynuhu ay ku dukadeen masaajidada iyo fagaarayaal waaweyn madaxweyne ku-xigeenka galmudug maxamed xaashi cabdi iyo mas-uuliin ka tirsan labada golaha dowladda ayaa kumanaan dadweynaha kula dukaday fagaaro weyn oo ku yaala bartamaha magaalada cadaado guddoomiyaha maamulka degmada cadaado cabdulaahi cabdiraxmaan xuseen tootoole oo salaada ciidda kadib la hadlay dadweynaha ayaa ugu baaqay inay isku naxariistaan qayb qaato qof kasta ay wanaagga ha u sacyiyo qof kasta ha u sacyiyo qof walkalo walaalkiisa inuu xumaanta ka reebo inta qof wali al-amru bilmacruuf walnahyi cala lmunkar la helayo qofku qofka xumaanta ka reebayo wanaaggana u farayo waxaad ummaddaas way wanaagsanaanaysaa marka waxaan dadka kula dandaarmayaa mas-uuliyiinta kalaa ka dambaynaysa in maanta wanaaggana la iskaro dadkana laysku naxariisto la isna cafiyo waxa ugu muhiimsan ummad qalbiga wax isku haysa waa ogtiin ilaahay camalkeeda xataa ma aqbalayo qof waliba qof walkalo muslimka walaalkiisa qalbiga ha u furo madaxweyne ku-xigeenka galmudug maxamed xaashi cabdi ayaa hambalyada ciidda ka sukow bulshada deegaanka kula dardaarmay inay amniga ka shaqeeyaan waxaan ka rajaynaynaa insha allah sanadka sanadkiisana inu dhammaanteen taasoo kale nagu gaarsiiya annagoo nabad qabna insha allah waxaan rabay inaa insha allah wax yar idiin sheego sida la socotaanba nabadda waa shayga ugu muhiimsan ee maaragtay adduunka ama qofka naftiisa ama noloshiisa ugu muhiimsan nabaddu waa shay muhiima waxaa muhiima in nabadda maaragtay laga wada shaqeeyo sidaa la socotaan deegaanadan aan joogno ee soomaaliya sanadkan waxaa ka dhacdo doorasho hadduu ilaah yidhaahdo oo 2016 magaaladan cadaado oo ku noolahay sidii sanadkii hore oo kale marna waxay noqon doontaa magaalo biisi ah oo dad badan oo soomaaliyeed ay imaanayaan ilaa iyo maaragtay 38 44 qof maaragtay in lagu soo doorto dadkii dooranaya iyo waxaa kaloo imaan doona ilaa iyo dhammaan dadkii raadinaya xilalkaas oo dhan iyo dadkii la socda taageerayaasha oo ahaa waxaas oo dhan magaalada saa la socotaanba waxay noqon doontaa mashquul aad u tiro badan waxaa loo baahan yahay reecdaado sidii sanadkii hore oo kale a usoo dhaweyseen dadka umarta socoteen inaa sanadkaana maaragtay sidii oo kale u kafaalo qaadaan dadka usoo dhaweysaan isku socodka gaadiidka ayaa la yareeyey waxaana la arkayay waalidiin carruurta gacmaha ku haysta kuwaas oo isugu hambalyeynaya munaasabadda ciidda waa kuwan qaar ka mida dadweynihii maanta ku ciiday magaalada cadaado oo dareenkooda ka hadlaya magacaygu waa salmaan carays maxamuud si fiican ugu wanaagsan si fiican ugu idnay dhammaan farxad ciid weyn oo ka dhacday magaalada cadaado aada ugu faraxsannahay asxaabteeda dhammaan shaarkii cumar asxaabteeda qaaliga reer xamar reer cadaado dhammaan waan isalaamaa halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan asxaabta iyo waalidiinta dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak ciid wanaagsan kullu caam waantum bikhayr magacaygu waa cabdulqaadir jaamac xirsi ka tirsan dowlad goboleedka galmudug ciid wanaagsan ciid wanaagsan intii aan iidayey ciidkii iigu tirada badneedtahay dowlad goboleedka galmudug caasimadiisa ku meel gaarka cadaadan ku iidayaa ciid wanaagsan baan leeyay ciid wanaagsan magacaygu waa cabdiraxmaan xasan iliye runaantii ciiddan farxad weyn ay leedahay dadkoo dhan way isfaraxsiyiin aad iyo aad aan ugu faraxsannahay ilahayna waxaan ka rajaynaynaa ciiddan ciiddeeda kale nabadii caano inuu ilahay nagu gaarsiiyo anigu waa cabdikariim cismaan xalna halkan oo ku nool magaalada cadaado waxaan ku ciidaynaa ciid wanaagsan ciid wanaagsan xagga waxaan ka salaamayaa walaashii marar cismaan xalna oo ku nool magaalada isugu dhan
مناسبه عيد مانتا يا كدوريد مناسبه كلي سنه ugu dambeeyay maadaama mar qura bulshada ay wada ciideen daahir faar ahmed tv ga kalsan adad waxa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada cabud waaq lagu soo dhaweeyay wafdu hoggaaminaya madaxweynaha maamulka galgaduud sare kaasi oo kasoo kicitimay magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka midow wafdiga madaxweynaha ayaa socdaala dalka dibadiisa ugu maqnaa in dhawaala waxana mar kale dib ay ugu soo laabteen maanta magaalada cabud waaq qaybaha kala gedisan ee bulshada ayaa ku soo dhaweeyay garoonka weyn ee airportka magaalada cabud waaq halkaas oo lagu diyaariyay qaybaha kala gedisan ee bulshada urrada haweenka dhalinyarada iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka galgaduud sare wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka galgaduud sare xasan maxamed saciid samatar xasan gacaliye markay soo gaareen garoonka diyaaradaha ee magaalada cabud waaq ayaa loo soo gudbiyay hoolka shirarka ee garoonka diyaaradaha magaalada cabud waaq halkaas oo ay kula hadleen qaybaha kala gedisan ee bulshadii soo dhaweysay waa kuwan qaar ka mid a bulshada halkaas ku soo dhaweysay wafdiga madaxweynaha maamulka galgaduud sare ee maanta mar kale dib ugu soo laabtay magaalada cabud waaq oo ka hadlaya soo dhaweyntiisa intaasi kadib waxaa ka mahadceliyey sida ballaaran ee ay u soo dhaweeyeen qaybaha kala gedisan ee bulshada madaxweyne ku-xigeenka maamulka galgaduud sare adeeq durqan kaasi oo sheegay in bulshada sida weyn ugu soo dhaweeyay magaalada cabud waaq ay uga mahadcelin islamarkaana maamulkoodu yahay maamul bulshadan ay samaysatay maanta waa maalinka ugu horreeyey salaan kadib waxaan mar labaad salaamayaa ee maamul galgaduud sare ka soo degay garoonkan waxaa ka horreeyay duulistii aan ka duulnay hadda ka hor tanana waa tii labaad bay noqonaysaa waa wax taariikhda gelaya weeye maamul deegaankaanu leeyahay garoonkiisi ka soo degay kana duulay oo wax ilaahay lagu mahaday shacabka na soo dhaweeyey odayaasha dhaq haweenka hooyooyinka ardayda cayaartooyda dhallinyarada rag iyo dumarba leh dhammaantiin saad noo soo dhaweyseen waad ku mahadsantihin madaxweynaha maamulka galgaduud sare ee soo gaaray magaalada cabud waaq maanta ayaa isaguna ka mahadceliyey sida diiran ee lagu soo dhaweeyey magaalada cabud waaq waxaana bulshada uu kaga mahadceliyey sida loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada cabud waaq isla markaana intii uu ka maqnaa dalka dibaddiisa iyo weliba gudihiisaba uu u maqnaa howlo shaqo oo ku aadan horumarinta bulshada isaga dooratay ka intaanu dad isku soo baxay dhallinyaro gabdho odayaashii dhaqanka xildhibaanadii baarlamaanka galgaduud sare mas-uulihii wasiirada aad iyo aad waa lagu faraxsanaya sida ay soo dhaweyseen aaraboorka wafdiga madaxweynaha ayaa markii ay qaybaha kala gedisan ee bulshada soo dhaweysay kula hadleen garoonka diyaaradaha ee magaalada cabud waaq kadib loo soo gelgulbiyey howlka madaxtooyada ee maamulka galgaduud sare ee magaalada cabud waaq bashiir yuusuf nadaara tv-ga caalamiga ee kalsan tv magaalada cabud waaq waa tahay aynu soo qabanno magaalooyinka beledweyne iyo jawhar wariyaasha kasoo warama halkaasi ayaa diyaariyey qaabka loo ciiday shacabka ku nool shanta degmo ee gobolka hiiraan uu ka kooban yahay ayaa maanta si isku mida ugu dabaaldegay maalinkii koowaad ee ciidulfidriga maamulka degmada beledweyne ayaa xalay iclaamiyey in lagu dukado salaada ciida masaajidada waaweyn iyo fagaarayaasha qaar taasi oo saaka shacabka ay salaadii ciida ku ogeen wadooyinka waaweyn ee magaalada beledweyne waxaa maanta qabsaday caruur ku libisan dhar muuqaal ahaan indhahaada soo jiidanaya halka duqowdana ay camireen goobaha lagu qaxweeyo iyo maqaaxidyada cuntada laga cuno ciid wanaagsan ciid mubaarak kullucaam waantum bikheyr iyo erayo kale ayay shacabka beledweyne maanta isugu hambalyeynayeen waxa aan taaganahay bartamaha magaalada beledweyne sida aad daawanaysaan goobtan waxaa ku xiran wiifo loogu talagalay in caruurta looga farxiyo maalmaha ciidda caruur badan ayaa faal ugu jira sidii mar qura ay u hanan lahaayeen in salka dhulka ay u dhigaan qaar ka mida shacabka magaalada beledweyne oo la hadlay muuqaalbaahiyaha caalamiga ah ee kalsan t v ayaa ummadda muslimiinta ah ugu hambalyeeyey munaasabadda maalinka koowaad ee ciidulfidriga
بسم الله مدعي ويوسف حسين عمر وحن أدو ماذا علينا ما أنت شعورتي إذا نبصر فوق كرة لما المسلمين تفرق سيدي وحن لي عيد مبارك كل عام وأنتم بغير عيد العيد ذي كرة بشبش إبراهيل أنا وقاسي وصدر أنا وكفى إذي سنة وحن كسلامي يا صحابتي ذقالي قام مجلس أي شوكان وهو الرئيس عندي محمد إبراهيم يوسف وطلعي عبد الواحد معنا والكي عبد الله حسين عمر والكي حسن إذا مال المسلمين تبرز أي شودان. أكبر الله أكبر تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. وعن هلك نبغى مليان يا أمة المسلمين تمن تستأجر جودان. يا أمة الصومالية. هلك يا أصحابتي إذا خراب ذي إذا حاسك يبي عروج إذا كله. الله المسلمين تقبل هلك استأجر معنا يا عيد ونعسل عيد ونعسل. وعن هلك السلام يا إنت موتي يا ركبي كمان. الله يا عيد ونعسل. والله مقعي يا أديا قبل الله وحلي رضا مسترنيني له. عيد آدي آدي وفرح سنة مانت يا سلام عليك وكما حق السلام يا والدين تيدا دمان أصحاب تيدا إنتي تقانو إذا بسم الله مقعي قوة محمد نهدا ناصر عيد والله ما أنت مقالد بردين في عنها لو قدريم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مقغور رسو مقعي قبلاونا علي عبد عبد الله هيا علي هيا علي هيا عيد دمان تيدا خابك أدو عيد بالكورا آدي آدي هو داك سنتان موسى إبراهيم سيات هاي بالكورة عيد ما أنتي قابك أو عيدش عيد قتل عين عيدو يا بسم الله الرحمن الرحيم أنا لكن أبلي كل يا دمان أمد الإسلام كأسر كسمة الصومالية دمان الذي ده يا سحب عيد أو بكر نور جديد تعلم وأنا لكن سكا سو السلام يا سحب كي على كار على حسن على كار وكمل وردها وحن لا يا سيد حسن عيد مبارك دمان الإسلام كأني قادر محمد بن جديد dadk Soomaaliyeed meel kasta ay joogan gobol iyo degmo iyo tuulo waxaan leeyahay ciid wanaagsan sidii saxan
تهي داود يال هلك أدولي نجد داون إنسان وتلفيشن كعالم جاه كالسان تي في حرونتي سمجالا دا لندن وليوحان كوكو دا جنا ورارك عيدا هدوها سيدا يال لوغ عيدا قربها إنو سوق منو مجالوين كاما ودمدا كينيا إيو سويدن الله أكبر الله أكبر iyadoo ay maanta tahay maalinta koowaad ee ciidul fidriga ayaa waxaa si weyn oo qilaaf la'aan looga ciiday magaalada Nairobi ee dalka Kenya kumanaan muslimiin ayaa isku soo baxay koobo kala duwan oo barxadda salaada ciidda lagu tukanayay ee ku yaala xaafadda Soomaalida Dr. Isle ee magaalada Nairobi kuwaas oo isku jiray rag dumar caruur ayna isku hambalyeeniyeen ciid mubaarak kullu aam wa antum bikhayr ciid mubaarak ciid antum bulkhayr waxaan ka salaamayaa dhamaan muslimiinta dalka dibad meeshay joogan gaar ahaan umada Soomaaliyeed gaar ahaan waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabahay oo ku nool dalka Itoobiya gaar ahaan magaalada Nageylo adeerkay oo ku nool Soomaaliya gaar ahaan magaalada la yiraahdo Bursaalax Sheekh Cabdi Nasir gudana lagu magacaabo inta kale muuqaygii muqaalkayga taqaana waan salaamayaa كيف اليوم عيد كله حلو ممتازين بعدين واحد كحجنايا مقدسه واحد يلا هوي معن عيدا عيد كلتي قرت الله كارجو هويو عروتنا كمان ولا لهنا كمان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حن سلام هوي ذي معن يو أبهي يو أيدي من درجكتو يا أوجي لما نحن سلام يا مسلمين جماعة كل هلا يا عيد وناكسر بسم الله الرحمن الرحيم والله فرق وين أود حياة مركز الفرشانية شخصيا عيدا وعن ملاينا اللي حسنا كبعدي إن هل كان كل عيدايو عيد هل كان كل عيد وحي أقدم بس لابد يكون يسددي لابد يكون اللي حسنا كأي مانتك عيدا وأنا كو وأنا طي وآلي هذا مفرح سنة مانت إنتان مسلمين اللي عيدو فرق وين أود حياة ودريم كرتا دوتن إنتاسهم مسلمين أي دقنتهاي وإنتاس الصومالي أي دقنتهاي وشعارة الإسلام كم مقطع وضدكي أي وده فرح سيهين إن المانت اللي عيدو هذه هذا مفرح سنة هاي وحنا لما نهل كان كسلام يا أمضى مسلمين تا أمضى الصوماليات ومانتي سوى نعكسن دافع عالم كملك استيجوجان سوى نعكسن وعيدية وحنا سيرو كلا كان كسلام يا قرابة سحب تيدا وكل جود مارت دافع عالم كاجوجان مقعدو ذلك كان كسوكو بكرين قاسات وحنا سلام يا سحب تيدا قاس كنيروبي جوكتا يورياش الصوماليات ملك استيجوجان يا صاحب كي قال جاء ومرت أن رنوري وحبذ مذا هين وهل كان يقصد ويا أحمد حسن كل يود وحلا يا هاي عيد ونكسن كل عام وأنتم بخير تي في كل سن تي في وأنكم مذا هاي شغالي سان كم مذا هاي وحنا سلام يا مامل كدمان وقصر يا قليف وكحب نظارة ودمان كل هل كان كم وذا معيد تري كبتان عالم كل جوجا أصحاب تقاس كأهل وليبر النيروبي وذقوا ذقوا رئيس قرد إلى يتيم كان كشقة يان سلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومدة دماء والسلام يا وحلا يا عيد مبارك وحالك السلام يا والدين تي ذي هالكيجة أنت ما جاي جي مو قيقت كان وحلا يا عيد العيد هذا كل عام وأنتم بخير السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا اللي هنا ذو علي محمد أمين علي دارة الحمد لله عيد وناكسن بكل عام وأنتم بخير ومدة صومالي دورنا السلام يا الحمد لله أدي أدبنا فرح سنة هاي وحلكوا بكرماء فرح دا إن شاء الله مسلمين تلنا نحور جينا برواخ ويعيد وناكسن ما يعني أنا أبوكر على علمي لما أحس سلامة أنت مسلم أنت يدي وحلا يعكم عن وأنتم بالخير لما أنت نعيد وعنكم إذا سلامة يا أمضى مسلمين تميل والبيجوغان قارها وحن سلامة يا والدين تيد خير أحمد يا أخبار أحسي أرك هو يدي يا بهي أذير رضي كل أمضى مسلمين تصاحب ذي عيد وناكسن وحا سلامة يا ان هو اذا شمس ابي عبد القادر يو غير حسن فرح امريكان جوجو يا اد فردوس السلام امد مسلمين وحلال امد مسلمين وحلال كل عيد وناكسن مدعي فاطمه عيد حسن علي دها مشى مخا السلام عيد ايدي او وهي يا ولالي هو اذا كل ياك السلام عيد وناكسن يا رون شق حسين وحا سلام يا دمان مسلمين تمل كست اي كسوغنين عيد وناكسن دمانت عيد مبارك انتم إن كستول لكلاس سومي بشي بركيس ناد رمضان أي سوي اللاتي هادلا وحا عالم الإسلام سيوة جيرا مانت اللوغ عيدي وآه مالين تيكوباد عيد الفدريقة مقالدا نيروبي أيدل كنيكيا أيها لغد ريم يا فرحادة يد ماشاد كعيد الفدريقة يدر أمود المسلمين تيسكوغهن بليانيين عيد مبارك كل عام وأنتم بخير
عبد الغني حسن والغوردري تفيق عالمي كالسن نيروبي. كل عام وأنتم بخير، عيد وناكسن، عيد مبارك. وحن كقب قلني قبها ما أنت لقوا عباد يستو كالسن تي في يدو هالكاس عيد الفطر جا سو صبحين أمد مسلمين تاع يو سومالي ذا أو ككل تكني مساجد آد وبدن إكويا المجال ذي استوكلوم يو قبها لقوا عباد يستو عدوا بهذا كالسن تي في مجال ذي استوكلوم وحن ميكروفون كلا ده حقادني أنت كديب أمد سوماليات كعباد سنيسي وقولوا دريسي هم بليو كالسن تي في مناسبة دا عيد الفطر جا. كل عام أنتم بخير، عيد وناكسان له ومدة صوماليد ملو بيجوكتو قاسة ددك حافظ الرقصفات أن ودقنا هاي بان سلامية يومدة صوماليد مل الله لي ملك استيجوكتو. بسم الله الرحمن الرحيم، عيدكم عيد مبارك وكل عام أنتم بخير لما نمدة صوماليد وسلامية ملك استيجوكتو. مسلمين تأدون كي ملك استيجوكتو علي كل عام أنتم بخير وعنك الله سلامية أصعبت الدجن رقص في استقلام سودان إياه سماه الملك تدينك جوانح. بسم الله الرحمن الرحيم، كل عام وأنت بخير. إلهي صونك إياه سكدي الله إنك أقبل عبادتي أي نسوق ذني بشي رمضان وحن سلام يوم مدة إسلام كان ملك استعي شوغان إياه جودة هانتك أف سماهك وكهد الله ملك استوي أدينك كشوغان سجارة وحن سلام يا سماه ده رير استقلام قارحان حافظة الرقصفيد. مان الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وحان سلامة يا شرفت عيد رمضان كبعدي أوغيد رمان صومالي دا ملكست إيجوكت وحافر حدي يا أحمانتي أنا كسوغا المقالة دا استوكولم إنان سلامو رمان صومالي جيسكست إيجوكان. بسم الله الرحمن الرحيم، عيد مبارك رمان أمد الصوماليات إسلام كملكست إيجوكتان waxaa halkan munaasabadan ugu dareeyaa umada Soomaaliyeed ciid wanaagsan waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa Salwa oo hadii goor u howlan inoo umada Soomaaliyeed gaarsiiyo wixii macluumaad ah ee media ee Kalsan TV dhamaan meel kasta ku sugan tiin waxaan leenahay ciid mubaarak. bismillaahir rahmaanir rahiim allahumma salli ala sayidina maulana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. marka hore waxaan salaamayaa ummada muslimiinta dhamaantood meel kasta oo joogan waxaan ku xigsinayaa ummada Soomaaliyeed guud ahaan ciid mubaarak gaar ahaan dadka Soomaaliyeed oo meel kasta ku nool adduunka tan ku xigtana familkayga ayaa inta ka salaamayaa ciid mubaarak hooyo xaaskayga iyo wiilkayga maxamed iyo dhamaan abti iyo walaalahay waxaan kaloo inta ka salaamayaa dhamaan xaafada Rocksvet iyo Kalsan TV oo noogu soo booqday iyo سلوى وآد باو ماسنتهاي. بسم الله الرحمن الرحيم، عبد القادر سلوى آد أو ماسنتهاي مانتي ومالن عيد إسلام كورن وحلها كل عام وأنتم بخير ميلو بأي جوان إسلام كا قارحان صومالي دا وحان لهاي عيد وناكسن إلهي وحان كريجين يا ميلو بأي جوتين إنو إلهي برواق إنو كو بيرو ودا كان النبض إله إنو كد جيس جيس با قال هذا استوكهولم gaar ahaan waxaan salaamayaa xaafada Rocksvet oo aad iyo aad ugu hambalyeynayo oo aan leeyahay waa dad Soomaaliyeed isku duuban isku xiran waxaan leeyahay halkan kasi halkiina kasi wada aad u maasantihiin Kalsan TV ciid mubaarak waa dhawahay saaxiib aad u maasantahay waxaan salaamayaa dhamaan umada Soomaaliyeed meel bay joogaan umada muslimka waxaan leeyahay ciid wanaagsan ayaan leeyahay insha Allah Allah naga aqbalo amalka wanaagsan insha Allah sidaas aan leeyahay عيد مبارك ayaan leenahay muslimiinta oo dhan adduunka dacaladiisa gaar ahaan Soomaalida ciid wanaagsan waa hadaanahay bahda Kalsan TV magaalada Stockholm waa Cabdi Qadir Salo Sweden kaato dadka naga daawanaya TV ga Kalsan iyo dhamaan dadka muslimiinta meel walba joogaan iyo khaasatan dadka Soomaalida markaa waxaan idin leeyahay ciid mubaarak taqabbalallahu minna wa minkum salaaxal a'maal walaalayaal maanta waa maalin farxadeed oo ciideed oo maalin maaratay aan rabno inaan la wadaagno farxadeena dadka muslimiinta meel walba ay joogaan ilaa horta waxaan uga rajaynaynaa meesha wadankii aan ka nimid ee aan maaratay aan ku dhalanay ee aan ka nimid in Ilaahay subxaana wa ta'aala nabadgeliyo iyo wanaag iyo ciidan ciideeda kale uu nuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo nabadgelyo taama waxaan rajaynaynaa dadka walaalaha oo meel walba joogaan iskhilaafsanay in Ilaahay quluubtooda maaratay uu dhex dhigo naxariis iyo isjacayl iyo islaanimo
I wish to say all Eid Mubarak to all Muslim Ummah brothers and sisters. May Allah accept it from us. I wish all the families to enjoy their Eid day and make a dua for each other. And hopefully we get to see you next Ramadan, inshallah. Eid Mubarak, Laman Umad Somaliyad. Ilahi ba maad skala Eid an Nagarsi. Eid ka Allah ankara jenna ilahi mu Nagarsi. Anu aafmaab qabno. Amni nabad galyo. ومعت ستي ملك ساجوكتان بارك الله فيكم كل عام وأنتم بخير. يعني انتهت هذه المناسبة الكريمة بعيد الفطر المبارك وأهني أخواننا الصوماليين في بريطانيا وفي كل أنحاء العالم وخاصة في الصومال وأهني الأمة الإسلامية بعيد الفطر المبارك عاده الله علينا وعلى كل المسلمين باليمن والخير والبركات. الحمد لله إله ما حدث إسكاله صوبته إلهي سبحانه وتعالى أولا إلهي كده إنه مالك تيسونك صدمك بريئا صومنين إيو تهجدك إيو صلاته إلهي إنه نقع أقبله ماركتي وعانا أدعينينا مسلمين تملك استويجوغان إلهي داتك مساكين تينو كسارو دبتا يكجرا أنا إلهي ماركتي إنه نوغر قارو. السلام عليكم إيد مبارك to all the Muslims around the world. We're here in Pimm's Park. Alhamdulillah, this is the first time I prayed outside. Fulfilled the sunnah, alhamdulillah. May Allah accept our Ramadan and may we continue as we mean to go on, inshallah. Eid Mubarak ala Ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, haythuma wujidu fi kulli makan. Inshallah, Ramadan maqbool al jami' بمزيد من الأجر والثواب والمغفرة. تقبل الله منا ومنكم وغفرنا لكم. السلام عليكم. Eid Mubarak. I'm happy to be here today, enjoying myself at the Eid celebration. May Allah reward everybody. May Allah accept all of our fast. Amen. Eid Mubarak. دمان مدة الصوماليات. وحن دمان هل كان وطن ديني مدة الصوماليات. إسلام كا أردن. سيجارة فاميل كيغا ملك سيجوغان أدونك دافيسة وسلام يا عيد مبارك كل عام وأنتم بالخير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك. May Allah give everyone who's watching a blessed Eid. May Allah reward you for all your fasting this Ramadan and may Allah keep you for another year from the brothers in Edmonton. Eid Mubarak. والسلام عليكم إيد مبارك بأول الله إلهي سنة كان سنة كيسة كلا نبض يبرواقو يسمق الوناسن إلهي هنقوس القارسيو الحمد لله رب العالمين أمد مسلمين تعمل كستو إيد جوغان وحان الله يهي إيد مبارك نكو عيدة نبض يفرحة سنة كان سنة كيسة كلا إلهي برواقي بش بشا نقو قارسيو وحان قوان بلين يا عيد دان دمان مدى الصوماليات مسلمين تا يومد كلا مسلمين تا يكو عيدة دافع عالم كا دمان تيس وحال الله كل عام وأنتم بالخير إلهي سنة كان سنة كيسا مدى مسلمين تا نمت قليل يبرواغو يبشبش قريو هو عمرو أمني يستقدار شوكتان إلهي هسيو دباتنا الصومالية هستان إلهي هكسارو وما الآد وفرحات بدن رنتي إن لو سيما المسلمين تهلم الكل إذن رنتي وحاد آد قيمة بدن هو ناكسن مركا داد آد وفربنا أجربي هو مارك تا المسلمين تا حافظ الدقان ونغلق سوى قيب قلان وحن رجينينا إن أرنتها أن سيوضنا مر والباء إن شاء الله تعالى عيد وناكس مر لبات عيد وناكسن عيد وناكسن آدي آدي وين أمهسيين عيد والباء وكاقيب قادتي مانتي أو أهمال أن أقود بالدقينه مناسبة عيد الفطر سنة كان لبدا كون إيو لحي طوانك وحن كفر حسنها إن أسكو قلني مانو كوميونيتي جينا أو دان أو ككلي يميد نوث لندن إيو نواحي ذا إن أن هل كان إسكوجن ما أنه كنت كنا صلاة عيدة واجب كأن ماشاس كجدك إنه كدبنا إن أن دتك ولا لها ها حافظها نكون ولا أن أفيد إنه إسكو إماد أي كسو وكسو قريب قلنا عيد الفطر كا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك دمان وعلى وعارج يعطيك قرن هيا. عيد مبارك. May Allah accept all our fasts. السلام عليكم عيد مبارك كل عام وأنتم بخير دمان إسلام كوردن وعلوهم بلينا يا عيد وناكسن دقمة ده ويد بلي كتير سن قبل كعين يا مانتي ينها سوي اللوغة عيدي وحور بحين تنوها يا وريه عبد عرو
iyadoo ay maanta ku beegan tahay munaasabadda ciid al-fitriga ayaa shacab weynaha ku dhaqan magaalada Woodwardi waxa uu dareeray subaxnimadii hore ee saaka munaasabadaasi ciid ayada guud ahaanba maalintani ummada islaamka ayaa si ballaaran wada muujiyeen shacabka deegaanka Woodwardi ayaa si ballaaran ugu ciiday fagaarayaasha kala duwan ee magaaladaasi ugu dambeyntina waxa ay shacabku hambalyo isku marinayeen warbaahinta gaar ahaan TV-ga Kalsan dadka reer Woodwardi waxaan ugu ducaynayaa inuu nabad caam ah ilaahay siiyo ciid wanaagsan dadka muslimiinta meel kasta oo meelena ciid wanaagsan ciidii insha allah caafimaad iyo khayr bashbashina waan waanta bil khayr waxaan dhammaan ka salaamayaa ummadda soomaaliyeed ummadda muslimiinta gaar ahaan ummadda soomaaliyeed munaasabada ciida barakeysan ee ciidulfitriga awgeed sidoo kale waxaan tacsiyo u dirayaa garaad abshir saalax maxamed allah naxariistay oo hulintay tobankii u dambeysay bisha ramadaan sweden waxaan khaas ahaan aan anigu u dirayaa salaanta ciid mubaarak soomaaliya oo dhan oo aan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida caafimaad ku ciida halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan meel kastay joogtaanba waxaan leeyahay wakullu caam waanta bikhayr ilaahay sanadkan sanadkiisa bashash barooqah nagu gaadhsiiyo halkan waxaan tacsitiina inagu diray garaadka allah naxariisto oo dhintay bil rabadaan inta aniga magacaygu yahay maxamed axmed saalax waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta gaar ahaan ummadda soomaaliyeed kullu caam waanta bikhayr waxaan kaloo halkan kaga faa'iidaysanayaa oon baaq u diraya labada booleed halkaa isku dilay dadka ka mid ah waxaan idiin soo jeedin walaalayaal inaad isceshataan iimaanka wixii dembi idin ka dhacay aad dib ugu noqotaan oo ilaahay u ka cabsataan ku magacdeedii yuusuf saki waxaan dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka kullu caam waxaan leeyahay gaar ahaan marka labaad waxaan salaamayaa marka saddexaad waxaan salaamayaa ummadda reer Woodwardi assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu marka labaad waxaan salaamayaa ehladaygii wiilasha isu abtiga iyo isu maleerka ee isku dagaalaya dukaan geeya ayaan leeyahay wixiinu beer dagaal beereed maahe waa isdabargoys way dhaaftay xadkii dagaal beereedka waxaan leeyahay ninka qoriga otow wiilkaaga abtigii yaadeer iyo xadilasa yaseediga tee munaasabadda ciid al-fitriga ayaa guud ahaanba gobollada sool sanaag iyo cayn looga ciiday si ballaaran iyadoo guud ahaana lagu baaqay walaalaha ku dagaalamaya deegaanka dharkayn in ay joojiyaan xabadaasi isla markaasina u noqdaan xagga nabadgelyada iyo u qabsoomidda ergooyinka waa cabdicirro kalsan tv Woodwardi dawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga wada mudan oo intaas ayaanu ku soo gabagabaynaynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray inta aanu warkan war la mid a ku kulmi doono waa bahda kalsan t v ee magaalada london oo idin leh sidaas iyo sarag dambe oo xiise leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu